فهنا كل دوان أي الجهل يا ويرر كرحي كوب اللوذي أو جورو كرد عي هتل كيا لحب تليدو هل كاس أو مانت أو جمعة هيد أي سوق تجين بقولال أو سماريد أو مانت أو كله أود بعشرة تجا حب تليدو أي مجلة المقدسو يدو هتل كان أو كم يتكها ملها ضد ك أي بقنيين مدام دام لور بلاد كهر حرق الجدر هتل كان أو طبعا لقاتي مجا على ليرادو بيرل iyadoo markii horena hoteelkan magaciisa u ahaan jiray ocian haddaba waxaa la sheegay in halkaa uu ka dhacay weerar ku bilowda qaraxyo ilaa ay saddex qarax ayaa la sheegay oo ay markaasi saba u ahaayeen edhalinyaro ka tirsan maleeshiyaadka argixisada e al-shabaab oo isku soo xiray waxyaabaha qarxa taas ayaana keentay in ay u suura gasho in albaabka hore ee hoteelka ay qarxyadaasi ku dhaafaan deetana waxaa wararka aan helayo ay muujinayaan

oo qaarkoodna ay ku badbaadinayaan dadka soomaaliyeed ee halkaa ku xandhiban iyadoo dhinaca kalena ay isku dayaan inay toogtaan maleeshiyaadka argagixisadaha e al-shabaab ee hoteelka ee ka dagaalamaya saraakiisha aan la hadalnay waxaa ay noo xaqiijiyeen in lagu guulaystay ilaaiyo hadda in la toogto qaar ka mid a dagaalamayaashii hoteelka soo weeraray oo tiradooda lagu sheegay inay kurudhaafayaan ilaa iyo shan dagaalame waxaana la xaqiijiyey

waxa ay ku hoolan yihiin badbaadinta dadka shacabka ay halkaasi ku sugan waxaa sidaas oo kale ay tooganayaan maleeshiyaadkan oo iyagu ku talagalay in saacada halkaasi ay ka sii dagaalamaan in kastoo ilaaya hadda khasaaraha rasmiga ah halkaasi ka dhashay aan la xadidi karin maadaama hawlgalku uu socdo waxaa saacadihii ugu dambeeyey ama daqadihii ugu dambeeyey baraha bulshada lagu arkeeyey qoraallo ay soo qoreen sida muuqata dad shacab ah oo halkaasi iyagu ku xaniban kuwaas oo markaasi

حيبتان مرك لدوان ما دام قرحي اكد عين وحاجرة ضد بضان او قبيهان بجوجي هالكا اني تقان او مركاسي كعب النوع عن لمدة هاسا اهات تلا بضان وحا دبعا قيب كرسي نغون ايسا تعدية دا شعب كا صوماليه دمر ولبا اي كراكو المان ارقى سادة الشباب اي دا امان كي دولاد دا صوماليه دا دا لك لدوان اي وضان او وحا اي كوهو لي ينسيدي لوسو عفجاري لها هول قلقا الشباب هالكاسي مركز لغلاد دقال لما يو in kastoo ilaa ya hadda aanay warbaahinta la hadlin laakiin booliska soomaaliyeed ayaa iyagu qaybka ah ee xiy-adaha kala duwan ee amniga ee halkaasi ka holgelaya ee shacabka soomaaliyeed badbaadinaya wixii warar ee ku soo kordha howlgalka ka socda hoteelkan la weeraray wararkaen ayaa mid kula wadaagi doona